من تسامحني إذا حقت سنة يعني سنة عريس لا يعني وكان عن قبل يعني ضد كده لا ورباهين تدنا إني مقالة مقدسة أي وقت جهد يدل كوب حسيت واحد بدن يقول قال له هيتا دع هذا حنوم كبدن دل كالوجو جستي ياسمين أدوان لوجو دلي جدها مقالة مقدسة marka gabadheeda reer banaan ma ahan hooyahani waa hooyada dhashay Yasmin ee dilka hadhawaan loogu geysay gudaha magaalada Muqdisho iyadoo wajigeeda laga dareemay murugo iyo waliba calooliyow ay warbaahinta dana waxay uga warbixisay qaabka ay wax u dhacday ahantay dibka wuxuu u dhacay aniga horta subax jimcaha 2 saac waa maqnaa suuqan aaday gabadhi gurgan degneed oo isheeg aan ku dhaartay gurgan qolkan degneed anna qolkan aan deganahay marka waxaan la suuqa aadaa baagbadii safiir gabadheedii waxay u wardambaysay inay bartaan filso aan jeelada cunayso aan jeelada kala baranka siyaasada oo waxay dhaadaa xaxwa ay kulan waa afkii gilgili afkii sida ugu gilgili oo imaca ma soo laabana bananka aanin xubha joogtaana hay waa ay dhaad maanta gabadheedii saddex sano jiray ahayd gabar oo waxay ahayd ilaa hadartan qalbigeyga si ay weyn ay ugu dhex gashay oo way macaan mise sidaan ay soo qabadaan ay soo qabanaysa galaaska tubadaas biyo ay iga soo shubi jirtay gabar waxay ahayd horto laga sabri karin ilaahay sabri iman allah iga siiyo hooyahani oo wajigeeda laga dareemay tiiraayada murugada geerida gabadheeda Yasmin ayaa waxaan wax ka weydiinay sida ay wax ku ogaatay dhacdadan ku dhacday gabadheeda Yasmin iyo markii ugu dambeysay gabadheeda waxa ay sameeyneysay aniga oo suuqa ka imaanayta waxaan albaabka saka soo galay bartaan ay ugu horimaatay ida xijaabkeeda wadato bartaan ay ugu horimaatay ana albaabka ka soo galaha waxaan dhahay farxiyo gabadheedii aaway ma aragtay Yasmin ese waxay ugu dhaadeen gabadhaadi hadda dhaw ayay taagnay tubada saagteeda qajacla ayaa biyo ugu shubay meeshii taagnayd marka gabadheeda reer banaan ma ahan banaan ma aadi jirin xaafadaha guriyaha ugu dhaw iyo agaarahan ka soo fiiri waa way gabadheedu waa ka qoostay fiimilkii aan waxaan dhahay gabadheeda maanta anoo suuq aad aan la ahay bal isoo gaara fiimilkii reer aabeed cid dhareen ay maadeen gabadheedii subaxii dhowr saac adiga inta ka soo wareed ilaa habeenkii 4 saac waa la raadinaa waa la waayay maalintii saas u dhuntay maalintii labaad naagtan waa baxday alaabtii adduunyadii dharkaasi waxa isku qasan iyo rafaadkeedii iyo raashin karsan xataa oo uray iyo jikada way ku jiraan way ka tagtay dawadayaal waxa wax la yaabo noqotay in qoys Soomaaliyeed ay dib u geystaan isla qoys kale oo Soomaaliyeed isla markaana aan iska agdheereen waxaase dhacdo naxdin leh argagax gelisay dadka deegaanka gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Yaqshid ku abuurtay in gabar yar oo saqiir ah in la ceejiyo isla markaana lagu dhixrido god lagu tilmaamay inay tahay suuli isla markaana muddo 14 bari ama 2 isbuuc ku dhawaad ay raadinayeen ehelada wiilasha markii intay fadhiyeen inta markii urkii ku soo baxay markii waxa raan ilaa adii ciyaal waa iska taqaanta ilaa meesha inaan riixna jirto meesha ay riixan cidaan u garaacin cidaan maamo iyo nin ak soo baxay ka bacdi wiil yar ciyaal ku dhex jiraan ii imaaday sidii aan ku imaaday waa isoo aan wacay waxaan ahan intay jirtiin waxaad jo toofiq a joognaa heeday toofiq waxaana gabadh yartaa meesha sa jirta imaada sidii ku imaadeen habeenkina sidii walaal lagu soo baxshay ilaa adi muddo nin soo baxshay xataa waa lwaa halkan waa godka lagu riday gabadha isla markaana la ceejiyey iyadoo reerka gabadhaasina ay raadinayeen muddo 2 toddobaad ah kadibna waxaa laga helay gabadhii oo surwaal qoorta loogu ceejiyey iyadoo markaasi meed ah waa godkii gabadha yartaa oo dhimagta laga soo baxshay halkan waa uu ka furnaay dadka deegaanka hadda xaafadda diriska ah oodan si kiis dambe oo saxaafadda oo uga dhicin annaga waxaan ka midnaa dadka deegaanka xaafadda deganahay lootadan naga sii jeeda aan deganahay gabadha markay maqnaatay muddo 2 bari aan waxaan go'aansan anagoo diris ahaana inaan wax ka raadino maadaama cunug qof nool ay maqan tahay maalinkii 13-aad oo gabadhii aan raadinayno raadiskeedii aan ku maqannahay waxaana loo soo sheegay inay gabadhii godkan ku jirta iyadoo meed ah hooyahani way sii hadashay waxayna sheegtay in gabadha dilka geysatay markeedii hore lagu xiray xarunta dambibaarista CID muddo 15 bari ayayna ku xilnayd waa sida ay sheegtay kadibna waxaa fududeeyay in xabsiga laga sii daayo shaqsi ay magaciisa ku sheegtay Cabdicaziiza oo ka tirsan hay-adda dambibaarista ee CID gabadheeda horta si naxariis darro loo dilay haddana oo CID-da iyo waxa warqadihii aan cadeynta aan geystay markhaatiga nin Cabdicaziis la dhahayo ma meesha waxa ku qaatay amnina sida laaluushe
gabadhi markii aan soo xirtay oo marqaatiga aan u keenay maxamed kadib markii aanay wuxuu dhahay gabadhan wax hadeen ee lagu mahaayo marqaatiga aan u geeyo beeniye abdicasiis ninka la dhahayo gabadhi markaa sidaas ayaa uu ku deeyay hooyahani oo hooyo dhibana ah ayaa waxa ay ka dalbanaysaa madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in arrintan ay soo fargeliyaan isla markaana ay wax ka qabtaan waxayna tilmaamtay gabadheeda Yasmiin ay u baahan tahay cadaalad Yasmiin markay sabar iyo iman Allah naga sii gacan ka xaqtarna dishi gacanta saxoobaana dawladda madaxweynaha farmaantii waxaan baahanahay inoo iyo ra'iisul wasaaraha aan Khayre iyo waxaan baahanahay hay'adaha iyo iyo inay wax ka qabtaan gacan ku dhigiladaas ee gabadheeda ku sababsatay daawadayaal waa dhacday xanuun badan isla markaana ka dhacday xaafadda Iftiin ee degmada Yaqshade ee gobolka Banaadir in gabar yar oo 3 sano jira isla markaana adduunyada ku cusub in god boosaneer la geliyo isla markaana lagu ciijiyo waxa sameey kara qof binaadnimada waxba ka aqoon iyadoona loo baahan yahay hay'adaha amniga ee dawladda Soomaaliya arintan ay soo farageliyaan isla markaana ay wax ka qabtaan dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday degmada Yaqshade ee gobolka Banaadir Cabdiqaadir Shaah Cabdullaahi Maxamed warbaahinta danan xaafadda Iftiin degmada Yaqshade ee gobolka Banaadir